dhibana Zainab Maxamuud Axmed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo gurigeeda ku yaala degmada Cabdulcasiis ka soo horjeedka garoonka kubadda cagta Engineer Yariso ayaa ka cabanaysa in si xoog ah ay maxkamadda gobolka gurigeeda ugu xukuntay nin xildhibaan ah. waxaan ahay qof muwaadin sifo sharci ah wax ku soo iibsatay gurigu wuxuu ku yaalaa degmada Cabdulcasiis sifo sharci ah ku soo iibsaday maxkamadan tagay waxaan dhahay nin halayga celiyo ninkaas oo gurigayga ugu hantaday oo inuu xooga rabo xildhibaan qaranka waayo Muuse Axmed Ismaaciil leeyda Marwa Zainab ayaa sheegtay in milkiyadda gurigan ay u haysato dukumiinti sax ah markii lagu qabsadayna ay tagtay maxkamadda gobolka Banaadir oo markaas gudoomiye ka ahaa Muuse Macallin isagoo faraha kula jira kiiskana xilka laga qaaday. markii aan tagay maxkamadda waxa waqtigaas haystay Sheekh Muuse wadaad leeyda wuxuu isoo siiyay joojin oo fulin joojin oo isoo siiyay warqadii baan la dhex seexday guriga markaan la seexday warqad labaad haddana la soo qoray waa tagay maxkamadda markaas nin cusub baa la keenay gudoomiye cusub baa la keenay oo Cabdi Khadar leeyahay wuxuu iigu jawaabay Cabdi Khadar aniga gurigaas ma lihid qoladii ninkii hore loo xukumay ayaa iska leh racfaankan tagay racfaankan ka qaatay maxkamadda racfaanka ay joogtay garnaqsi leeyma gelin laygama garnaqsan fiiri laygama garnaqsan ma kastay maxay aad abukaatayga lalama dacwoon ma kastay maxay aad alla kuma daraado wax sharci oo lay soo maray ma leh qof ila hadashay ma leh ya sharci darro ayaa gurigayga lagu xoogo lagu boobay aniga layga saaray alaabtii dhextiilena saldhiga la geeyay fulintan waxay sharci darro ku tahay maxkamadda wax dacwad ah oo aan ka qayb galay ma jirto iyo hubin sax ah oo la marsiyay dukumiintigayga ay tiri dhibana Zainab Maxamuud Axmed garnaqsi leelama gelin leelama garnaqsan abukaataan leeyahay maxkamadda galbaan ka furtay intaasba qof ii samaysay asxaan ma leh qof garnaqsigayga dhigaysatay ma leh qof maxay xukun rooraya iyo magacayga ayaa gurigayga iigu yimid anaana ka jawaabay haddii dawladdu ka jawaabi weydo xoolaheeda ana ku dhimanaya dukumiintigayga waa sharci meel walba oo dukumiintigayga la geeyo waa ku qanacsanahay meel walba oo sharci waa ku qanacsanahay wuu dhuumanaya dukumiintigayga ka cararaya fulin hore cidi lahayd ayuu doonayaa inuu ku qaato. Marwa Zainab waxay sheegtay in cabashadeeda ay gaarsiisay la taliyaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo jawaab sugaysayna si khasaba gurigeeda looga saaray waa sida ay hadalka u tiri waxaan madaxweynaha sharafta ka codsanaya ee Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanayaa sifo sharciga gurigayga inaan loo soo marin anoo gurigayga ku dhex jiro maxay ahaato lay keenay maxay ahaato xoog laygaga saaray waxay soo bandhigtay warqadaha canshuurta sanadlaha ah ee degmada canshuurta dhulku waa taas dhulkan ku canshuuray degmadan ka canshuuray waa taas canshuurta dhibana Zainab Maxamuud Axmed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka codsatay in arintan uu soo farageliyo maadaama uu madaxweynuhu marar badan ku celceliyay in aan lagu tagrifali karin hantida dadweynaha dawladdiisana ay amaanada dadka ilaalinayso. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta Dalsan Muqdisho. si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo Next kadibna Confirm ugu dambeyntiina gali MPin-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.